وعنو ونكسن قبي أهان تيم بداو ديال واحد كسو دواتان وراركي وقدم بيي دالك يدي بدو هادان وكالك داوتان جنالك غوبسن تي في قضب بدا وقدور كرون يدكو داوان دونتان وحا قيب كنقونية سومالي لان او لغو ايدي اني الشباب حب يرد قالب كتاقيرتو يا مركان وحال صوب بندقي عدهي مبوحا او ارين تاسي كو آدن dad badan oo Soomaaliyeed ay aad u la yaabeen arintaasi al shabaab oo masajid u bedelay goob ganacsi iyo guriyo la dego maamulada Puntland iyo galmudug oo gaaray heshiis qodob culusna ee ka soo saaray heshiiskaasi qodobadaas iyo qodob kale oo aan idin qarinaya ayaad kaga buga doontaa barnaamij wareedkeena balse markii hore daawade inta aanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi waxaan si xushmad ku jirta kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe taabato muqaalkan like dhahdo oo aad u sii share gareysa saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada mar waliba waxaan u taaganahay inaan ku soo gudbino xogti ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku saleysan anagoo ku baahina halkan daqiiqad ba daqiiqada ka dambeysa waamalinnimo sabti ah taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta ee bisha 11aad ee November sanada 2022 waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faafaasan madaxweynaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqasho ku tagay masajid Cali Guduud ayaa ka warbixiyay xaalad ay aad u la yaabeen oo ay ku arkeen deegaankaasi tan iyo markii lagala wareegay gacan ku haynta deegaanka masjid Cali Guduud ee kooxda Al Shabaab ayuu gaariya madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen isaga oo shaaciyay in Al Shabaab ay dhibaato badan u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaankaasi iyo kuwa socotada ah ee halkaasi mara madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kormeeray deegaanka masjid Cali Guduud ayaa sheegay inay soo arkeen dhibaatooyin kala duwan wuxuuna tilmaamay in xitaa ay kooxda Al Shabaab masajidkii deegaankan u bedeleen dukaamo ay ku ganacsadaan iyo sidoo kale guryo ay seexdaan waxaan arkaynaa masajidkii loogu talagalay in lagu cibaadeysto oo ay u bedeleen goob ganacsi iyo sidoo kale guriyo ayuu yiri madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen dhinaca kale Cali Guudlaawe ayaa la garnaqsaday kooxda Al Shabaab isaga oo su'aalo badan ka keenay sida ay ula dhaqmeen shacabka ku sugan deegaanka ee masjid Cali Guduud hadii masajidka ay u bedeleen dukaan ay ku ganacsadaan iyagu haddii ay gaadiidka dadka masaakiinta ah ku shaqeysanayeen ay gubayaan oo ay dab qabadsiiyeen haddii ay gabdhihii masaafurka ahaa in ay dejiyaan ee ku faraxumeeyeen ayuu yiri deegaanka oo ay u leexiyeen duurka waxayna tusaysaa ayuu yiri in meeshaasi uusan oolin wax la yiraahdo diin ayuu yiri madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgallada ee lagula jiro ee kooxda Al Shabaab ay sii socon doonaan inta kooxda laga xoreynayo guud ahaan markaasi gobolka Shabeellada Dhexe dhanka kaleetana kulan looga hadlayay xoojinta amniga xasiloonida iyo wadajirka bulshada ee gobolka mudug ee Puntland iyo galmudug ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka mudug Axmed Xuseen Shire Buqaari iyo gudoomiye ku xigeenka dhanka Puntland Walore odayaasha dhaqanka iyo laamaha amniga ayaana lagu qabtay deegaanka ee laama Aribob ee gobolka mudug kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ee bulshada reer guuraaga ah iyo xal u helidda deegaameynta dhulka xoola ee daaqeenka ah taasi oo marar badan ku soo noqnoqday inta u dhaxeysa deegaano horey looga heshiiyay inay xoola daaqeen noqdaan kulankan oo saacado badan qaatay ayaa laga soo saaray ugu dambeyntii qodob qeexaya
ilaalinta amniga koo ee qodobka ugu horeeya gudiga 14 xubnood ah oo dhaqan ah isla markaana xogogaal u ahaa heshiisyada deegaanada ugu dambeeyay iyo heshiisyadii ee Bandiiradley iyo Galdugob labo in la keeno heshiisyo ee la kala qortay saddex in todobaadkan ee la isugu yimaado shir lagu dhameystiray hirgelinta heshiisyadii hore afar in dib loogu laabto heshiisyadii Bandiiradley iyo Galdugob shan ilaalinta ee soodimaha ay u xil saaran yihiin ciidamada isu dhafka ah oo ay xoojinayaan ciidamada booliiska iyo daraawiishta labada dowlad goboleed dhanka kaleetana taliyaha guud ee ciidamada Somaliland General Nuur Ismaaciil Taani ayaa waxba kam jiraan ku tilmaamay in Somaliland magan geliso kooxda Al-Shabaab shir jiraayid oo ku qabtay magaalada Hargeysa ayuu kaga jawaabay hadalkii taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland uu ku sheegay in Somaliland ay gacan xoogan siiso kooxda Al-Shabaab dhaqaalo iyo sidoo kaleeto ee hub ay ku taageerto kooxdaasi taliyaha ee maamulka ee Somaliland ayaa sidoo kale sheegay in liiskii u dambeeyay ee shakhsiyaadkii Mareykanku ku tilmaamay in ay kooxda Al-Shabaab ee gacan xoogan siiyaan ay dhammaantood ka soo jeedaan maamulka Puntland. Puntland ayaa marar kala duwan ee Somaliland ku eedeysay inay xiriir iyo wada shaqayn la leeyihiin ee kooxaha argagixisada ee ugu horreysa kooxda Al-Shabaab, balse Somaliland ayaa arrintaasi ee beenisay. Taliyaha ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland ayaa sheegay in caddeyn buuxda ay u haystaan in Somaliland ay si buuxda u taageerto kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhaqaale iyo sidoo kaleba hub ee maamulka Somaliland ee laga soo daabulo in loo gacangeliyo kooxda Al-Shabaab, isagoo sheegay in ay arrintaasi tahay wax la wada og yahay haddii loo baahdana uu caddeyn buuxda keeni karo. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyay barnaamij wareedkeena. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan daawade, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, oo aad u sii sheer garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar waliba waxaan u taagannahay inaan kuu soo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan anagoo ku baahina halkan daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa. Waxa aragtidaada iyo fikirkaaga ah waxaa noogu reebi kartaa qaybta hoose ee commentiga haddii ay yihiin kuwo wax galan ah. Waxaan ka samayn doonaa barnaamijyo aan halkan ku baahino. Haddii aad nagala socoto bogga Facebook-ga, fadlan like taabo oo follow dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee aan halkaasi ku baahino.